السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودن سلام نمان أصحاب تميل البادون قاعد جوكتين سوى دوادة ان ما انتم حايدين ودا سوجيتين لي ما أجارت هاي قد البتين إن شاء الله واكنا ما شاء الله صانة ديدين وطهي ديار واهتا سيدان اسمي يو ما شاء الله وحي والبقان قدري هذا كروا سوق لي لكن جانا الكهوس وكجرا راك إذا بدنا هاتو حيسو دهين لي ما جارتنا لسو وذاك مركاتو حاروة إنا إذن لبو ذاكو أصحاب تيد خالقة أحسو دوادا فيديو قدما يسو أدار بتد إنا برتد إن شاء الله بهاشان ugu horeen waa kana marka dabka soo saaraya waxa dhahay ee saxaabtu way bidhayeen nala soo wadaagadna ee ma u gelisid marka waa kana ugu horeen saana sameeyay liinta waxa waaye dabkay saaran tahay liinta kaligeed ee biya isku saare xoogaa waxa rabaa inaan badbadiyo oo badbad macnaha oo biya oo ku badbado xoogaa dabku saaran yahay waa kana hadaba soo badbadoosa وحير للربا وكدجنا إن شاء الله وخوجنا وحير إنه بتبض للربا وكدجنا موجود المركز سان وصوب بتبض اللي أنت إن زائد وبسلات مال الربا ديار واي حتى ودجنا وكنا أصحابي سوجيتين أم كيسة بحوية وكنا بيهم كخوجنا ويا سوجيتين ما شاء الله اللي أنت marka dabka soo daji waay baastimir aqso maxaa waay aqso meere kadibna hadduu qaboojinoya saa arkoosin biyan ku fura tubada kadibna waa jarjara waa kana biseer zaidna ma aha saa ujeedin waa kay marka hadda waxaan u diyaarsan basbaas gaduud aan shiiday waay basbaas gaduud waay oo la shiiday mujeedin wax kale kuma darin بسبس إي بي لواي والشيدة انت سيدو كلو حا إيو ديار سان هروت انت حا إيو ديار سان عصبة لين تي إيو سليد وحير سليد أباهنا هاي لين تاسي تنهدو وحي أطهي ان ددن معناها ان وحي أطهي عاديقا ان لو لغو علشان دين أطهي دين علشان دين أطهي دين هذا واكنا لين تا waxaa rabaa inaan jarjaro sa arkoosiin mindiya ku jarjaraa afar xabaa ka dhigaa kuleel waaye sa arkoosiin waa kay biseelna waaye maasha allah marka marka liinta markay saa camal tahay maasha allah wax makaaga baahno oo guri inay ku taataalo wax badan ee taalo isla markaas hadda oo aan sameeyay waa cuneyna wax beriyaha taalo iyo sariir toostiis ala geliyo waa way bislaanay iyo ma jirtaa ku dhahay waa kana saanay diyaar ku tahay kulaal waa hadda bira u jara la'ahay ay kulushahay marka waa kay saabta se kulushahay de waaba googooy la'ahayba saana u jarjarneysaa say macnaha hadho ee haddana oo maxaa dhacaankii dhan iyo wixii dhan ee dhexda ugu gasho asaan loogu diyaarinoya kadibna wax dhan dhexda ka gala aad iyo aad dhacaan ee leedahay maasha allah kuleelkiisa ma bala jarjara karbo saarkoosi aad iyo kulushahay marka alaabta kala soo diyaarsanayna hadda marka jarno waa isku soo naqanayna waa kana asxaabe saar kusin waa diyaar sada diyaar waa kulli waa soo jarjare saa ujeedin wixii dhan waa soo jarjare liintii waaye marka digsiyaa soo diyaarsade wixina inaa idin soo koko waraa mahohe digsigan soo diyaarsade waa kaa waxyar biyo marka dhaqaay biyihii wixii ka banaynayo dabkan daartay kadibna waxyar saliida ku daraa waxyar saliida ku daraa kadibna saliid
maxaa waaye dabka digsiga saliid yar oo ku shube marka bis waaye kadibna hadda dabka waa gaabiyey saliida ku kululeeyey dabka waan gaabiyey waxaa rabaa inaan ku shubo bisbaaska dabka iska gaabi markaa bisbaas ku dareysid soo hadhow oo maxnaha indhaha iyo sanki wuu ku cunxunaa mugta waa kana dabkana waa gaabsan yahay. Dabkana waa ku gaabsan yahay xagga meesha maxaa waaye digsiga waxaa saliida waaye waxyar hadda waxaa sameynoyaa bisbaaska shiilooyaa calshaan kasta oo yar inaa shiila rabaa wakay kadibna hadda waxaa ku daraa waxyaalihiisa kale aan rabaa inaa ku daro sida huruuda iyo cusbada oo kale huruudka waaye hal khaanda oo huruuda ku dare kadibna waxaa ku daraa hal khaanda oo laba khaanda oo cusba saana isku walaaqaysaa calshaan waxaa ku dhahay adoo gurigaaga joog limo ajaarta sameyso islamarkiina cun waaye afaaraha neyd horaa ku cuneysaa ku dhahay wakay haddana cusbadaa ku daruyaa waa laba khaanda oo cusba laba khaanda oo cusba ku daray liinta dhanaa ka bacdi ku shubaa liinta dhanaa kadib ku shubayaa wakay waxaa rabaa dhacaanka ma aragta liinta intaan dhacaan ku shubin inaa bisbaaska iyo wixii cusbadii aan dhexda ka geliyo wakay saa ujeedin maasha allah liima ajaar hadda le horaa ku cuneysaa hor le ku cuneysaa ku dhahay ajaarta diyaar waay waa kana kaasaan yeeshid xoogaa dabka ku dhaafe waxyaree badbadeysaa kadib liintii wayba diyaar tahay diyaarsan tahay bisbaaska saa kulleel bisbaaska ku badan aa ku dhahay dhow waxay kuu naqaneysaa afaar laga yaabo ku dheh maasha allah lima ajaar la kari haayaa ay dhihi jireen dadka laakiin hadda badankood way barteen bikaas lima ajaar oo kaal araga soo bixeyso markaasaan la sameeyo ani mabis wariiriya saddex bir aa la dhigi iyo toban bir aa la dhigi iyo ma jirtaa ku dheh islamarkii waa sameyneysaa horaa ku cuneysaa maasha allah hadda waxaa ku darooyaa waxaasoo aa soo qaada bisbaas kistoo labadoo xaba bisbaas guduud eh aa korkaga daray soo qurux macnaha uu kuu qurxinaa waa kana maasha allah aa ku dhahay dabkaas oo macnaha ugu saarnaayana waxbaba ka dhiwaaye because wax badan beriwayaa lagu yeelnaa lahay haddana caad waaye waa iska karsamate beriyaalba waa yeelnaa lahay leh waxaa ku daraa hadda dhacaankiisa bis waayada diyaar waay dhacaankiisan shab ku siihaa liintii waaye dhacaanka biyo ma ahaya liin waay liin dhanaan waay caag ku jirto waay iidana dhacaankaas waaye marka hadda dabkan saaraa way soo badbadeysaa kadibna insha allah waa laga dejinaa markay gursato ay dhiidhiin naqato aa laga dejinaa hadda maasha allah ay naqato hadda kaal iska arag diyaar waaye maasha allah marka waa kana asxaabe saan waaye dhiinta dhiintadaanay naqatay diyaar waaya ku dhahay maasha allah eh.
kaal iska arag. Aku dah. Isku dhuuq waa isku dhuuq hadda. Marka insha Allah barobeya ee aad iyo aad u macdahay waana ka heli doontiin insha Allah. Ya asxaabta diyaar waa hadda waa ka dajineyna. Barakee khair iyo caafimaad idin dhaafay. Dhammaantiinaba insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa in cudurkaan idin naga badbaadiyo. Bye bye.